qaramada midoobe waxay war cusub ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya oo hadda qayb ahaan ka socda deegaanada Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobe u qaabilsan Soomaaliya wuxuu amaanay dadaalada socda iyo qaabka ay hadda u socoto doorashadu, iyadoo xildhibaanada aqalka sare ay doorashadoodu ka socoto deegaanada laga soo dooranayo, halka maamulada qaarna ay dhammeeyeen xildhibaanada ku matalaya aqalka sare. James Swan wuxuu ka digay in wax dib u dhaca lagu sameeyo jadwalka doorashooyinka, isagoo dhanka kale ugu baaqay dhinacyada inay ku taagnaadaan dhabbaha saxda ah ee ku qabsoomayso doorashadu. Dadaalada maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ayuu ammaanay James Swan oo warbixin siinayay golaha amaanka ee qaramada midoobay. Ugu dambeyn, qaramada midoobay waxay ballan qaaday inay Soomaaliya siinayso taageero buuxda inta ay socoto doorashadu, isla markaana ay doorkooda ka qaadan doonaan. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa iyaduna sheegtay inay diyaar u tahay inay qayb lixaalda ka qaadato doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Beijing ay diyaar u tahay sii wadidda taageerada ay siisa Muqdisho. Shiinuhu wuxuu xusay inuu ka shaqaynayo sidii Soomaaliya ay cagaheeda dib ugu istaagi lahayd, isagoo carabka ku adkeeyay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya ayay danaynayaan dowlado badan iyo ururada gobolka iyo kuwa caalamkuba, waxaana ilaa iminka socda doorashada xildhibaanada aqalka sare, halka xildhibaanada golaha shacabka iyo ugu dambeyn doorashada madaxtinimada loo ballansan yahay bilaha soo socda. Khadar Haybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam e Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.